aan kaloo aan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo anigu hadda puntland baan u ordayaa marka waxaa jirta hadal hayn labadan beri socota oo ku saabsan dastuurka puntland oo aftida loo qaaday buuggan yare baalasha yar oo ay tahay in la furo oo xildhibaanada la kordhiyo. Arrintaas waa arrin isa soo taraysa, waa arrin reer Puntland guud ahaan walwal ku haysa. Dastuurkan afti dadweyne ayaa loo qaaday, in la furaa way adag tahay, waxay ku xiran tahay tirakoob, waxay ku xiran tahay waqti, wuxuu leeyahay process. Puntland sideedaba waxay ku dhisan tahay shan gobol iyo degmada Buuhoode, 20 sano ka hor ayaa la dhisay. Gobollo ayaa wax lagu qaybsaday. Dadkii maalintaa dhisay oo ahaa dad runtii sharaf iyo wanaag iyo duco ka mudan reer Puntland waxay ku dhiseen baahi bay ku timi, isu dulqaad, isu tanaasul, meeshii la joogay in horey looga dhaqaaqo. Waa lagu soo barbaaraynaa mawduuca haddii sidaa lagu dhisay 20 sano ka soo wareegtay. Ujeeddadu waxay ahayd 3 sano ugu horreysayba in loo gudbo doorasho oo dadku ay wax soo doortaan. Arrintaasina kolle waxay ka mid tahay gaabiska Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa in xisaab loo gudbo oo dadku ay dadkooda soo doortaan, dadka matalaya soo doortaan. Dabcan waxa qaybsigii Puntland 20 sano ka hor tabasha maleeyah haa, dad badan baa wax tabanaya, kuwa aan ka mid ahayn baa jira, wax dadku ay su-aalo ka qabaan baa jira, laakiin wadadee loo marayaa wey. Baarlamaanka maanta jooga waxay maandeedkiisa ku egtahay 30 bishan Oktoobar. Shaqada keliya ugu taalla kalfadhigaana waxa weeye inuu ansixiyo miisaaniyad 3 bilood ah maadaama ay xilli kale guura tahay. Badankoodu xildhibaanada maanta jooga ma soo noqonayaan, kuwa beddeli lahaa waa qoran yihiin, albaabka ayay taagan yihiin. Marka waa nasiib darro inaynu qabno walwal saacaddan iyadoo Puntland doorasho ay gelayso, dagaalo ku furan yihiin, dadkeedii kala daadsan yahay, in wixii keliya haya haysatay ee ahaa buuggan in la furo maanta, oo ka dhigan haddii la furo inay Puntland dib ugu noqonayso 1998-dii iyo mar kale iyo haddii hore leh, oo ay adag tahay in mar dambe si fudud loo xiro. Dad badan baan ku qanacsanayn maanta kuraasta ay haystaan, dad badanina ay ka maqan yihiin. Haddii marka arrintaa la furayo, waxaa muhiim ah horta in sharci loo maro, sharciyad loo maro, waqtigeeda la geliyo. Dowlad iyo xukuumad mandeyd haysata oo aan saacaddu ku dhicin ay ka farabuuxsadaan, dadka reer Puntland ay wax iska weydiiyaan oo ay dhahaan ma waxaynu samaynaa dimuqraadiyadii iyo waxa weynoo dastuurka inoo ogolaa oo dadku doorashay aadaan, mise waxaasba waa ka tanaasulaya oo dastuurkeena ayaan bedelaa oo reeraha ayaynu kuraasta u qaybinaa. Haddii taasi dhacdo, mawduucaan laga dhammaanayn bay noqon. Puntland hadda waa 9 gobol, 5 gobol iyo degme ahayd, hadda waa 9 gobol iyo 50 degmo. Haddii meesha laga bilaabayo iyo cidda lagu qancinayo waqtigeedu waa arrin aad u adag. Anigu arrintan soo jeedinayaa marka waxa weeye xildhibaanada maanta ammaanada haya oo dadku ay u dhiibeen walaayadoodii inaysan saacaddii ugu dambeysay xilhayntooda aysan walwal gelin reer Puntland. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa taariikh xun ha noogu tegina, meel xun hana dhiganina, ammaanadana nagu sima, mas-uuliyaddiinana ka soo baxa. Taas ayaan ujeedinayaa reer Puntland.